jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada mobaylka waa qaar ka mid a faa'iidooyinka adeegga internetka hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkaddaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida. بسم الله الرحمن الرحيم سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعن دا وضيال كوسو دوادا واركا تيبيغا سبنيوز قد بدا ودور كرونا واركا يغاد كدا ودونتان وحاكم دا لحينا بنتلان دكتور عبدولي محمد علي قاس ومانت مغادا دا قرو وكاقرد واقين ومركا لو اترتم يوقا وشادا هغانكا بنتلان mafaahina dheeraad oo kasoo baxaya iskoormaad maanta ka dhacay isgooyska tarabuunka ee magaalada Muqdisho ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Cali Maxamed Geede iyo guddiga xubno kale ayaa ka qayb galay kulan ay soo agaasimeen ururada bulshada rayidka ee ex banaadir oo Muqdisho ka dhacay golaha wasiirada Soomaaliland oo aan shirin caadi ahayn maanta ka yeeshay oo uu shir gudoominayo madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo loogu ansixinayo odoroska miisaaniyad sanadeedka 2019ka ee dowladda dhexe ee Soomaaliland intaas waxay ahaayeen qodobada ugu doorkooda ee warka imankana oo diyaar garoobay isagoo faahfaahsan oo idin si aan baqada anigu Xamdi Faarax Usmaan بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف وخاتم الأنبياء والمرسلين مدنيال يا مروي حديث أن كبول يستو حلك ملحوين النمو يا دور الشهد الجانوري سيدي ديرا لوكم يا سقال يطو بالله وحارقة حلق الله يدورتي سنة كدب جنايو labada kun iyo labaatanka waxbarashadu asaasiga ah waa lacagraan dugsiga hoose dugsiga dhexe iyo dugsiga sare Puntland waa ay inoo ku filan tahay in ay culayska ka dulqaado waalidka la tacaalaya caafimaadka waxbarashada iyo nolosha carruurtooda walaha Puntland iyo dhaqaalaha Puntland haddii si fiican loogu maamulo way ku filayay dhalinyarada waxaa la yahay dhalinyaro rag iyo dumar bandhooda hayd in aad istaayshaan waxa aad nagala kulanteen wax ka wanaagsan waxaad dalkiina ka istaayshaan waxbarasho tayo leh waxaad dalkiina ka istaayshaan caafimaad tayo leh waxaad dalkiina ka istaayshaan ilhaam حقيقة وحقا حديل الله يدورتو لبدا هي السقال يطبق الجانبي إن الدولة دينا كهل يدورتان وحقا قلت وغانا يا يمروين رك دوبو شوى النبط حتى النبط دوري ساعة تقالو ديا sinana waxay u baahnaayeen si aan u soo naamakeen cadaaladdu waa cadaaladdu waa si aan u soo kalaya cadaaladda oo buurka u mareen mudan yaali yamar weyn doorashada kadib 2019 hadii codka aad isiisaan waxaan halka ku soo afjaray ra'iisul wasaarihii hore dalka Cali Maxamed Geede iyo guddiga xubno kale ayaa ka qayb galay kulan ay soo agaasimeen ururada bulshada rayidka ee ex banaadir oo Muqdisho ka dhacay wariyaha Xasan Kahaya ayaa faahfaahinta warbixintan la diyaaray kulankan oo ay soo qaban qaabiyeen ururada bulshada rayidka ee ex banaadir ayaa waxaa looga hadlay arrimo dhowr ah oo ku saabsan geedi socodka siyaasadeed ee Soomaaliya waxaana kulankan loogu magacdaray horseedka nabadda ka qayb galayaasha ayaana dhiirigelinayay horumarka ay ku talaabsatay dawladda Soomaaliya muddadii ay jirtay iyagoo qaybaha kala duwan ee bulshadana ugu baaqayay sidii ay ugu qayb qaadan lahaayeen
أمانكا إيا حسلوني دا كجرتا صوماليا محيدين حسن أفرح وأه قدوميها أرورادة بلوشادة رايدكا إكس بنادر أيات المامين أي مهم تهي إن شعبكا صوماليهد أي كاقب قاتان إن بردقاليادا إسلاماركانا أي لحساب تمان مدحدة دولادة وعاوكو نوحنو حسدي إن حلقان آن لو باهنين إسغب غبسي كده حالو سمقو لياشة دولادة شركة لماذا حكوش أبسي أي nabadayn taas ee bulshada Soomaaliyeed mar kasta uu joogto ugu baahanay nabad yaani ku soo dhaweeyo nabad oo bulshada dowladda barandir ekis barandir saas ay u baahan Soomaalida wax garad siyaasiyiin iyo uqaal madasha ka hadlay ayaa dhamaantood waxa ay tilmaameen in xilligan aanay muhiim ahayn in golayaasha dowladda gaar ahaan baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ay ku mashquulaan mooshin ay ka keenaan madaxda sare ee dalka isla markaana loo baahan yahay in laga wada qayb qaato dowladnimada Soomaaliya waxaan taageersanay waliyo dowlad Abdullahi Yuusuf Allahu naxariista aan taageersanay Abdiqaasim aan taageersanay Xaaj Cali Madani aan taageersanay Sheikh Sharif aan taageersanay Xasan Sheekh aan taageersanay madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo aan taageersanay waana waa taageersanay marka walaalayaal waxaan ka codsanaya baarlamaanka sharafta leh ayaga doortay madaxweyne afartii sano doortay ha ugu sibeen muddo ayaga gaaban waqtigu asaga gaaban maalin walba rid oo dhiskuma jiri karno haddii alla ku reeyay adaw midka dadka lagu maadaya loogu filan madax lagu halayn karo haddii taladi haysaa halku waa halkeedii haddii kala haraysaan Soomaali muslim bini aadam inuu ku wada noolaado si cadaalad wada jir ah inuu ugu noolaado ina idinkuna sharaf ku yeelanaysaan Soomaalina sharaf ku yeelanayso qarankii Soomaaliyeedna ku soo noqon karo ugaada ma yeelayno deyl la'aan ma yeelayno waxaan ka hadlaa shacabka afkiisan ku hadlaa markaas ay deyl la'aan ma yeeli karno waxaan la isugu yimid nabad ummad nimada Soomaaliya waa muqaddas lama taabtaana waxaana ku baaqaynaa oo kor u leenahay war waxaa la yidhi kor u dhah hala maqle ku naqnaq hala bartee nabada ku baaqaynaa ayada wax lagu tarays waxaan leenahay dowladdu haliga nuglaato dadku waa dadkeedii ha ogolaato xisaab iyo wada hadal iyo dadka inay tixgelisaa ogolaato laakiin mooshinka dadka wada waxaan leenahay walaalayaal raali ahaan nabaddu waa shayga ugu horeeya ee qofka islaamka ah ee la weydiiya marka waxaan rabaa dadku inay sugaan inay waqtiga sugaan inay dowladnimada dhowraan inay shacabka dhowraan ha la tartamo qofka hadday tartanto ama waa xele ama waa weyne hadday weyso nabadday ay ku hargeli nabadaasay ku hargeli war nabad darro laguma noolaa karo ad ku noolaa kartana ma jirto waa la soo maray amniga iyo dowladnimada dhaqaalaha keenayo dhaqaalu iskuma yimaado hadda Soomaaliya aragtay waxa daalada dhisaayo shan sano hadday saan si ahaatana waxay noqonaysaa sangafurta adduunka kale afrika ku taalay noqonaysaa marka waa nala celinin marka aniga caadifo qabiil iyo habar wacad qabiil iyo aniga saas daan ahay dowla gashmale iyo kasoo gudubnay mugdi wadada marka mukarama labaatan iyo dhowr sano wuxuu xoreed dowla gashmale iyo xoreed maanta lagu hayaayatan aasla shaqaalno khayr aan idin ku ogaahay iyo nabadgelyo iyo dowladda in la taageero tan taageero buuxda la dardar taaganahay dowladdeenna oo wadaaminaya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo iyo ra-iisul wasaare xasan cali qayre iyo guddoomiyaha baarlamaanka waxaan soo dhaweynaynaa cid kasta oo soomaali ah oo nabadda hiilo ah waxaan ka hortagaynaa cid kasta oo isku dayda inay nawanjasho namudayso namajaxaadiso Professor Cali Maxamed Geedi ra-iisul wasaarihii hore ee dowladdii ku meelgaarka ahayd ahna la taliyaha madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa tilmaamay in madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare khayre ay yihiin madaxdul qaad badan isla markaana looga baahan yahay shacabiga Soomaaliyeed in garab istaag ay u muujiyaan madaxdooda
inay dadka salaaxdo marka hore salaaxdo kareemo u marayso cidii u malaysa in la laaluushaayana inaan la laaluushayn u sheegto hadday maqli weysana in si kale loogu sheego cid laga baryaayo nabad ma jirto dowladda soomaaliyeed dowladda soomaaliyeed meeshay ka timid halkaa laga wada sheegay anugu ku celin maayo laakiin mid baan rabaa inaan hoosta ka xariiqo ciddi rabta inay dowlad soomaaliyeed ka hortagto ma cid dhalatay shalay baa oo wixii lasoo maray ogeyn miyayna qaxa ogeyn miyayna barakaca ogeyn miyayna badda lagu daadan iyo saxraa dadkeenu ku dhimanaya ogeyn waxaan hubaa siyaasiyiinta ka shaqaynaya inaan hore loo socono gadaal loo noqdo waxaan hubaa cid u dirsatay wakiil weyne inayna jirin meeshaan cudur cuqdad laga qaadaan ka maqlaayo la ilaa mooshin soomaaliya horta mooshinku sharci uga ah hadduu danaha ummadda ka shaqaynayo haddii qaranka madaxdiisu ay wixii loo diray waxaan ahayn aadaan ee dastuurka ka leexdaan ee sharag kale iska qabsadaan oon ummadda u dirin oon dastuurka u dirin mooshin in laga keena sharci waayo horta ogaada laakiin mooshin aan sharci ahayn ee lagu duminaya qaranimada soomaaliyeed shacbiga u naxaya gabdhaha iyo hooyooyinka u naxaya meeshii laga keenay ogyihiin soddon sano miyaa dibna loo celinaya 20 sano kadib ay timid xasanka yeesom news tv muqdisho madaxweynaha somaliland muuse biixi cabdi ayaa maanta kulan la qaatay wafdi hogaaminaya madaxa guddiga caalamiga ee lankeyrta caasi icrc master simon prokis wariyeena qalad cusmaan ibraahim ayaa faahfaahinta warbixintan inoo soo diray madaxweynaha somaliland muuse biixi cabdi ayaa maanta kulan la qaatay wafdi ballaaran uu hogaaminayo madaxa guddida caalamiga ah ee laanqeyrta cas kulanka uu madaxweynuhu la qaatay wafdigani ayaa lagaga hadlayay sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya somaliland iyo guddida caalamiga ah ee laanqeyrta cas looguna diyaargaroobi lahaa qorshaha sanadka 2019 oo hay-adda laanqeyrta cas ay xoogga ku saari doonto adeegyada aasaasiga ah iyo gurmadka degdega ah iyadoo la kaashanaysa wasaaradda horumarinta caafimaadka somaliland kulankan ayaa madaxweynaha somaliland waxa ku wehelinayay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka doctor xasan ismaaciil yuusuf halka dhinaca wafdiga madaxda laanqeyrta casna ay ku wehelinayeen wakiilka laanqeyrta caasi xafiiska somaliland madaxweynaha puntland doctor cabdiweli maxamed cali gaas ayaa maanta magaalada garoowa kaga dhawaaqay inuu mar kale u tartamayo qabashada hoggaanka puntland sida faahfaahinta warbixintan inoogu soo diray wariyeena axmed bigays waxaa hoolka weyn ee jaamacadda bariga afrika maanta ka qabsoontay xafladda shaacinta muraaxaxnimada jagada madaxweyne cabdiweli maxamed cali gaas oo sheegay inuu u taagan yahay murashaxa jada madaxweyne ee 2019 dowladda puntland ugu horeyn waxaa munaasabadaasi uu ku shaacinayay murashaxnimadiisa ka hadlay isimada iyo dhammaan bacuqaasha ka soo jeeda gobolka nugaal iyo sidoo kale puntland waxaana ay sheegeen waxaan ku faraxsanaa inaan ka soo qayb galo xafladdan waxaan soo dhoweynaynaa madaxweynaha puntland waxqabadka uu qabto soo dhoweynaynaa marka koowaad marka labaadna musharaxnimadaada kugu soo dhaweeyna madaxweyne waana ku maasan tahay haddii kheyr kugu jiro ilaaha kugu fududeeyo baan ku leenahay wax badanna waa qabatay inaha saaran lahaa dee wax kale oo hadalaya ma jiraaxi taladii maanta khudbadda dheer ee cajibka waa riday waa tii marka baarlamanku soo wada baxo iyo intaana fadhida la aqriyi lahaa waana laynoogu celin doonaa haddii aan layno marka waxaan ku dheerayn maaye madaxweynuhu wuxuu qabtana inoo sheeg wuxuu doonaya inay inoo sheeg wuxuu qabtana waa inaynu dee sidaa ugu kala sooraana aad baan u soo dhoweynayaa musharaxnimada iyo horumarka uu madaxweynuhu soo bandhigay muddadii 5 sano oo dalka u hayay musharaxnimadiisana waa soo dhoweynaynaa waxqabadkiisa iyo hawlaha dalka uu ka qabtanaa waan uga mahad celinaynaa aad buuna ugu mahadsan yahay aad iyo aad baan soo dhoweynayaa xafladda iyo odayaashii iga horreeyey iyo madaxweynihii iyo culimadii iyo waxgaradkii kaleba kelmadihii aan ku hadlay ilaahba amahad leh aad baan usoo dhoweynaynaa xafladda iyo musharaxnimada madaxweynaha marka madaxweyne khayr hadduu kuugu jira allaha kuu yasdo labana ogowo ha nagu eedayno ha oran isimadii iyo odayaashii waxbaa si ka ahaa
labada arimood ugu muhiimsan ma hayno dhagoolo u maqal idan ilaah baa leh ma hayno luuq yarka ahaana geli mayno wixii alla kaaga soo saaro ku qana kursiga aad maanta fadhidaan oo dowladnimada ku haysataan waxa uu ka yimi mushaarkii shaqaalihii askartii muwaadiniintii masaakiintii reer puntland ay ugu hibeeyeen si lagu helo dowlad soomaaliyeed waxaanu idinka rajaynaynaa inaad u xaqsoortaan shacabka idin doortay oo idin sugaya oo ay puntland hooyada u tahay ugu dambeyntii waxay isaguna ka hadlay waxyaabihii uu soo qabtay iyo sidoo kale waxyaabaha u qabyada madaxweyne cabdiweli maxamed cali gaas ahna musharaxa u taagan jagada madaxweyne ee 2019 ee dowladda puntland ayaa mar wooyeeyo haddaan dulmar ku sameeyo si kooban 5 sano ee aan hoggaanka u hayay dalkan waxaa inoo qabsooday waxyaabo dhaxal ah guud ahaan dalka iyo deegaanada puntland si siman haddaan dib u muricsanno guulahaas 2014 ilaa 2018 gaar ahaan arrimaha bulshada kaabayaasha dhaqaalaha siyaasadda amniga dalka dib u heshiisiinta arrimaha xiriirka caalamiga u kuurgalka iyo xuquuqgalnimada 9 gobol ee dowladda puntland waxay noqonaysaa wax aan halkan ku sheegi karin waqtiga oo yar awgiis waxay soo noqotay lagama maarmaan inaan turxaan bixiyo sababaha keenay xilligan inaan dib mar kale u jalleeco shaqadii aan qabanay waayo waxaan u taagnay har iyo habeen sidii shacabka puntland u gaari lahaayeen horumarkii uu waayay waqtigii dowladda dhexe ee soomaaliya oo aan ka dhaxalay oo keliya wadada isku xirta gaalkacyo boosaaso garowe iyo caynaba iyo dekedda yar ee boosaaso waana marka loo eego kaabayaasha laga hirgeliyey soomaaliya inteeda kale aafo aan wajahnay 5 sano ee aan shaqaynaynay waxay hoos u dhigtay kobaca dhaqaalaha nolosha dadka miisaaniyadda dowladda wax soo saarkii dalagga nabaadguur ku dhacay daaqsinkii iyo kobacii xoolaha oo lafdhabar u ahaa dhaqaalaha dalkeenna waxaa wajahnay duruufo adag oo ay ka mid tahay quudinta dadkii ku cadaysay abaartaas ugu dambeyntii mudanayaal waxaan puntland ku hogaaminaynay muddo 5 sano siyaasad ku dhisan dulqaad ixtiraam iyo isutanaasub iyo puntland ka siman magaca manfaca iyo maamuuska sida awgeed anoo ka faa'iidaysanaya khibraddii 5 sano waqtigii aan u helay ogaanshaha dhammaan baahida dalkeenna diraddana saaraya waxa dhiman iyo waxa naga qadamay hay talooyin ugu filan ogaaday qaabka aan u abuuri karo kaabayaal dhaqaale oo hor leh ka jawaabi arrimihii aan ka gaabinay nimada madaxweynaha dowladda puntland ee 2019 aad iyo aad ayaa u mahadsantahay Ahmed Bigay Som News TV Garowe maalinta socdaalka adduunka oo sanad kasta la qabto 18ka bisha 12-aad ayaa maanta lagu xusay magaalada Hargeysa ee Soomaaliland wariyeena Cabdiraxmaan Jumbo ayaa faahfaahinta warbixintan inoo soo diray maanta oo kale adduunka waxaa loo aqoonsaday maalinta socdaalka 18ka bisha 12-aad ee 2018ka ayaa maanta laga xusay magaalada Hargeysa waxaana xuskaasi wadajir u soo qabanqaabiyay hay'adda socdaalka iyo barakacayaasha Soomaaliland iyo hay'adda caalamiga ah ee socdaalka ee IOM munaasabadaasi oo ka dhacday hotel Mansour ee magaalada Hargeysa waxaa ka soo qayb galay dad tahriibayaal ah oo ka soo kala noqday dalal kala duwan oo ay ka mid tahay dalka Liibiya munaasabadaasi waxaa goob joog ahaa gudoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Soomaaliland gudoomiyaha hay'adda xuquuqul insaanka Soomaaliland iyo sarkaal sare oo ka socda hay'adda IOM waxa halkaas ka hadlay ugu horeyn gudoomiyaha hay'adda xuquuqul insaanka Soomaaliland kooda iyo naftoodaba iyo xuquuqdooda loo geystay bay ka tagaan qaar badanina waxay ka tagaan inay noloshooda hagaajiyaan oo wixii ay ku noolaayeen si ka wanaagsan si ay u noolaan howlaha ay kaasay isugu jira marka hay-addan mixed migration task force some point in our lives and yet looking at the headlines around the world we see that it is increasingly difficult and dangerous
to be a migrant. Just for example, ILM's Missing Migrants Project has documented 2,216 migrant deaths in the Mediterranean in 2018. And the number of deaths in the desert are estimated to be even. Way joogaan imika dhalinyaradii markii la soo celiyay ganacsiga loo sameeyay ka fara qabsaday ku mahadnaqayay imika wixii waddankooda loogu qabtay ee heedaha iyo dawladdu ay u qabteen hadda waxaan filayaa ragga ganacsatiida inay halkan ay fadhiyaan waxaan filayaa baaraha yar ee walaale dukaanta la yidhaahdee baabuurta inaga jirjirdhay malaha 170 waa iyaga oo ku iyaga loo yidhay kushaqaysanayay ayaan filayaa yeelkooda intii iyaga meel lagu dhibi lahaa inaga hayna dhibaan intii iyaga meel lagu dhibi lahaa ee la kala iibsan lahaa ee addoon ay noqon lahaayeen hayna jirjirdhaan innaga oo iska samaysan doonaa. Waa Cabdiraxmaan Jumbo, Sam News TV, Hargeysa. Golaha wasiirada Soomaaliland ayaa shirkan caadi ahayn oo maanta ay ka yeesheen uu shir gudoominayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu ansixiyay daraska miisaaniyadda sanadeedka 2019 ee dawladda dhexe ee Soomaaliland. Wariyaha Qaalada Usmaan Ibrahim ayaa faahfaahinta warbixintan inoo soo diray. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo weheliyay madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Seelici ayaa shir gudoomiyay kulan caadi ahayn oo golaha wasiirada Soomaaliland isugu yimaadeen qasriga madaxtooyada kaasi oo lagaga hadlayay odaraska miisaaniyadda sanadaadka 2019ka. Markii uu kulankaasi soo dhammaaday ayaa waxa warbaahinta la hadlay afhayeenka madaxweynaha Soomaaliland Maxamuud Warsame Jaamac. Kalfadhi aan caadi ahayn oo golaha wasiirada dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland ay maanta ku yeesheen xarunta qasriga madaxtooyada uu shir gudoominayay madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi kuna wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka dalka Mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Seelici ayaa golaha wasiirada Soomaaliland waxay ku ansixiyeen miisaaniyaddii 72-aad ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland yeesho. Miisaaniyaddan oo ah miisaaniyad sanadeedka 2019 ayaa waxay ka kooban tahay miisaaniyadda dawladda dhexe, hay'adaha madaxa bannaan, dawladaha hoose iyo sanduuqa horumarinta Soomaaliland SDF. Miisaaniyadda sanadeedka 2019 cadadkeeda guudna wuxuu dhan yahay 2,304,463,200 shilin. Haddii aan si gaara u kala sheego miisaaniyadda dawladda dhexe ee sanadka 2019 waxay dhan tahay 1,823,975,720,000, taas oo ka badan odoroskii miisaaniyad sanadeedkii 2018 miisaaniyad sanadeedka 2019 waxay awoodda saari doontaa adeega aasaasiga ee bulshada sida biyaha, waxbarashada, caafimaadka, xoojinta iyo koruqaadka garsoorka iyo arrimaha cadaaladda, xoojinta amniga iyo nabadgelyada, daryeelka deegaanka, burashooyinka, kalluunka, xanaanada xoolaha iyo beeraha, daryeelka shaqaalaha iyo aqoonsi raadinta dalka. Miisaaniyad sanadeedkan 2019 fulinteeda horumarineed waxay ku salaysan tahay qorshaha labaad ee horumarinta qaranka NDP2. Khalid Ismaan Ibrahim, Som News TV, Hargeysa. Musharax Cali Cabdi Awaare u tartamaya xilka madaxtinimada Puntland ayaa garowga si diiran loogu soo dhaweeyay. Wariyeena Roodo Maxamed Jaamac ayaa faahfaahinta warbixintan garowga inooga soo dirtay. musharax cali cabdi awaar oo ka mid a musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynenimo ee puntland ayaa waxaa soo dhaweyntiisa ka qayb qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada cali cabdi awaare oo kasoo degay garoonka diyaaradaha ee jeneraal maxamed abshir ayaa salaan la dhex maray dadkii halkaa ku soo dhaweeyey musharaxa ayaa barxadda kula hadlay shacabkii soo dhaweeyey isaga oona uga mahadceliyey sida quruxda badan ee ay u soo dhaweeyeen waxaad ogtihiin nabadoonnadu mushahar ma lahaan jirin ma sharciyaysnayn anaa u sameeyey saxiix iyo in la aqoonsado nabadoon nabadoonnada maanta xildhibaanada saxiixa ayaa waxaan farayaa war anaa idin sharciyeeyey nin kastood soo magacowdaan igala soo ballana codka inuu siiyo waxa weeye
كو يلبو ما أنت لما كوبي كرو وحقبت كأن قبني واسن مغنتا بورب وشريح دونا وحن ربا ما أنت هنا ندين شيءو على عبد أواري هدو ما أنت السوشيال رح يمحوق من دونا كو وحن هجاجين دونا جدتك أو كابياشة دقالها بنتلان ما أنت وغني وهولن ما يدقي بيدي حبكت عدادة ململكي مريه باريه وحوي خيراتك برهيقة أو كالدوان بدي أوله نوعيدي كلونك تبدينتي تراغدي لباحي دقيه اللباحة عرقوستدي دمسكي نبرقي وحوي مافوسكي شيريتكي مشارحين تكالواهوغا ما بيقاني بكلونك عن مريه وحوي وحن رجينا يا جيرات بلن وانو هايو شركته مال قلن لها وحن ربائنا انشقابو رسما ايو دادك آنو وذا جوغنو دادك آنو اسهرن هاي دادك عرور تايدو اي اسكولة وذا آذان دان ليرادا دشايدو اي مالك سووضا بحين اوي وحكو سووضا برتين داقانا دا بنتلان كواسا انشقابو رسما اينا لندن بمي او اويري اني حفيد العليم إني حفيد عليم ورانيغا إذين وحبذن إذينوك مالكينا إذين دوريا وحنا إذين كو قبنايا إذين كعوني مايو إذين كلانا تاقي مايو سيدا داتك بورسوين كستا ويحي آن قبتبا موغلا هذا محمد شامع سمال نيوز تي في مغالا دا قروي حقا يا دولاد دا هوسي برعا يا كهال لينا دا فدا قودي مغالا دا سيواحونا باق ودرا شعبكو كل قان يولي بقا نعسطة دا مهرا دا هكلا دوان كله مغالا دا برعا وريان عبد الرحمن عمارا يا فافاحنت والبحنتان برعا ينوصو دري حقا يا فلينت دولاد دا هوسي مغالا دا برعا عسما محمد شيخ عسما نورو قيبا كمي دا ورباهين تا وقرمي حفي سيسا دولاد دا هوسي مغالا دا برعا ايا وحا وكهال لي وحيا باهور تاغن هولكي دولاد دا هوسي مغالا دا برعا كاسود برسانا متصدح سانا islama kaasi xogii waxa uu ka hadlay waxyaabaha hortaagan ee aqalkaasi la dhameystiro waxaana hadaladiisi kamid aha xitaa kamid waxa bihiya lacagtiisana dollar iska bixiya dawladda hoosana waa lagu caawiya shirkadu wuxuu ka shaqeeyaa todoba degmo oo dalka Soomaaliland kamid ah todobada degmo ay ka mid tahay magaalada Tambarco gaabisku marka xaggayaga kamo iman gaabisku wuxuu ka yimi mashruucan GPLG ga dollar iska dhisay gaabisku xaggoodu ka yimi magacaana de wada yeelan meena anaga iyo bishii qolada dawladiska ah magac ayaga ay imka la baxo de ayaga waxay leedahay mashaariicdeedu ku jiraa anaga digmada ku caawinayno dhisana maadaama wixii iyagu ay raadan waa dhisanay bal qaadan heshiis lagu la galaan tafatiristiisa iyo dhameystirkiisa iyaga lagu leeyahay in sheegana insha Allah ta'ala wuxuu dhameystiskiisu tirmayaa oo lagu shaqeyn doona sanadkan cusub ee soo socda xarig jirkiisa aanu sameeyayna ogiyaha fulinta dawladda hoose ee magaalada Burco geesta kala hadalkiisa si wata waxa kale oo ka hadlay xoolaha ku dhuxnaa suuqyada gudaha magaalada Burco kuwaas oo saameyn weyn ku haya ganacsiga ka duwan suuqyada magaalada Burco waxaanu xogii baaqo diray dadka xoolaha si leh waxaana hadaladiisi kamid ha xoolaha suuq lagu soo deynaya waxay suuq dhexisay ku saxaroodan haday loo tahay haday ari tahay haday dameer tahay si fuulxun baa waxay qodobka labaad ee jirta had iyo jeer laamiyada bartankooda way xiraan waxaad arkaysaa sida qaalibka laamiyada faras magaalada magaalada Burco oo la ubadanay 10 tahay xoolo kale oo badan 6 tuban yiin oo iyagoo markii hore ba baabuurti iyo dadkii shicibka Isbeel dareen bay iguna si xanibiyeen taasina waa dhibaato kale oo labaad oo ay geysteen dadka dameerel dameera wata waxay had iyo jeer iyaguna isticmaalaan si fool xun u isticmaalaan gaadiidka dameeraha ay ka dhigayaan oo waxay ku soo qaadaan dhirtiyo qoyan suuqa Burjikiisa ay keenaan taasina waa mid aan munaasib ku ahayn waxaan leenahay oo aan ku celcelinayna oo aan sheegayna kama raali ahaanayno iyadoo magaalada madaxdi labaad ee dalka Soomaaliland Burco ay tahay in suuqyadeeda lagu soo daayo laamiyada qaarka bartankooda waxa arkaysaa loo furfadhiday habeen iyo maalinba oo wax aad u fool xun dadka mulkiilaha ah ee xoolaha leh ee muwaadiniinta waxaanu ku celcelinayna horana aanu halkan uga sheegnay in xoolahooda ka daaya suuqa ay ku soo deynayaan
ugu dambeyntii xogyaha fulinta dawladda hoose ee magaalada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan war waxa kale oo ka hadlay dhismayaasha istoodhada ee laga dhisay suuqyada gudaha magaalada Burco kuwaas oo saameyn weyn ku yeeshay bilicda magaalada Burco xogyaha arrimahaasi ka hadlayna waxa dadka DC kamid ha sida qaalibka way dhacdaa inta maharad istoodh laba laba iska barbar furo inta maharad caadiga ay shaqeynaysay albaabadeedii laga dhigo taxitaan inta la xiray la ilaahdo waa istoodh fa oo waliba fars magaalada burtakiisa ku yaala وفال حمو تامو أدنينتا وانو كلات هلينينا وانو كوعي يقلينينا وحانو لانا هاي استوردينا ميالها كلا أكاد يغان سان كاد يكتو ميالها فرس مقالها برعو إلا ميادي ووين برعو كو عانكا تهي هلا قد استور يدو مقالي دي لام بدي فرس مقالي تستور حران عبد الرحمن عبد الله حسن عمار تلفيشن كعالمي جي سومالي نيوز مقالدة برعو gudoomiyaha xarunta xuquuqda aadanaha madax banaan ee Soomaaliland Guuleed Axmed Jaamac Daafac Borama ku sugan ayaa ka waramay tacdiyada bulshada ka dhaxdhaca wariyaha Cabdiftaax Maxamed ayaa faahfaahinta warbixintan inoo soo diray gaasimaha hay'adda xuquuqul insaanka Soomaaliland Guuleed Daafac oo isagu ku sugnaa magaalada Borama ee xarunta gobolka Awdal ayaa kulamo isxog wareysi ah la yeeshay warbaahinta gobolka Awdal iyo sidoo kale ururada bulshada ee ka hawlgala degmada Borama ayaa hadaba markii uu soo idlaaday kulankaasi ayaa waxa waray suusiye warbaahinta kala duwan ee ka hawlgasha magaalada Borama ee xarunta gobolka Awdal waxaanu ka hadlay tacadiyada lagu la kaco warbaahinta ka hawlgasha Soomaaliland wulad dafac oo arimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu tilmaamay muhiimka oo ay isugu yimaadeen ururada bulshada rayidka ee gobolka Awdal iyo saxafiyiinta ka hawlgala gobolkan oo laga wada hadlay bal xurriyadda cabirada ama xurriyadda hadalka ee gaar ahaan warbaahinta Soomaaliland halkay maraysay gobolka Awdal maxaa caqabadaha hoos jira sidee loo horumarin karaa iyo sidee ay dadka deegaanka ee jooga magaalada ay uga shaqeyn karaan mar walba warbaahinta libaad soo gaadho sidii loogu ololeyn lahaa loona kubcin lahaa xurriyadda warbaahinta iyo xurriyadda hadalka dawladdu inay wali ku taagan tahay inay caburinta saxaafadda si ku sii adkayso waxa taana maagti saala fiican kaaga ah khamiisii dhaweeyay waxay ku dhacay Borama lixdi saxafi oo iyagu xitaa wax duubayeen waxba sii deynin la qaqabtay oo la xiray marka ma muuqato dawladdu inay ka waantoobayso arrinkan inay tahay in xuquuqda dastuuriga oo xeerarka caalamiga ah ku qoran oo ah waxaan dawladda laga bariyeen inay tahay qaanun dastuuriga wax mudaynaan in dawladdu aad iyo aad ugu fiisaneynin marka runtii walaac badan baan ka qabnaa waxana ku musharax madaxtinimada Puntland General Khalif Ciise Mudan ayaa booqday xerada Koonsaniya Afraad oo ugu guurgalaya xaaladda askarta halkaas ku sugan wariyaha Cabdiftaax Cabdullaahi ayaa faahfaahinta warbixintan la diyaaray General Khalif Ciise Mudan oo kamid musharaxiinta u taagan jagada madaxweynaha ee doorashada Puntland 2019 iyo wafdi uu hoggaaminayay ayaa maanta booqday xerada Koonsaniya Afraad ee ciidamada daraawiishta Puntland ee magaalada Garoowe ujeedada booqashada musharax madaxweynaha General Khalif Ciise Mudan ee xerada Koonsaniya Afraad ayaa salka ku haysay inuu u kuurgalo xaaladda nololeed ee ku sugan yihiin ciidamada daraawiishta Puntland ee xeradaasi waxana uu ciidamadani ku buuriyay hawlaha adag ee bulshada u hayaan himilada dambe iyo hadii ilaahay ku rayay ee mustaqbalka waxa uu noqon doono sida darteed si habsamiya sharaf leh karaamo leh isdhegaysiga xurmo iyo xaq dhow leh aan ku dhageysano ku soo dhawow wadara madaxweyne akbar eedka daraawishta guuleysto Puntland ha guuleysto adawgeed ha iska difaacdo adawgeed ha dhaco adawgeed ha dhaco idinka guuleysto maanta waan soo booqanay waxaan idin soo booqanay waxa weeye inaan aragno xerada iyo ciidanka jooga iyo duruufaha ku nool yihiin xeradan waa xerada ugu weyn oo ciidamadeena daraawishta taliskeeda ah waxa ka muuqda dayac xun fara badan ciidanka waxa ka muuqata waa u jeednaa sidaa tihiin waxyaalaha aan isu sharaxayno oon ugu kalifayna aan sharaxno waxaa ka mid ah in ciidamada qalabka sida ee Puntland dib loo habeeyo la dhiso xuquuqdoodii ka maqnaydna loo raadiyo la siiyo tan ay leeyihiin ayaan dib uga maqnaan waxaa noo qorshaysan inaanu samayno ciidan xoog leh oo abaabulan oo xaqiisa hela oo mushaarooyinka loo kordhiyo oo daryeelka loo badiyo kadibna loo sameeyo goobay ka difaacaan dalka
waxaan rabnaa inaad soo celisaan dalka maqan, waxaan rabnaa inaad sugtaan amniga gudaha iyo dibadda labadaba idinkaa ka mas-uula. Waxaa la idiin tababaray oo la idiin diyaariyey waa sugidiga amniga gudaha iyo dibaddaba. Haddii waad garanaysaan qaabka loo sugo, waa la idiin tababaray. Keliya waxaa idinka maqan abaabulkii iyo xuquuqdii aad lahaydeen oo wax ku difaacayda in laydin siiyo. Ilaahay idinkiis haddii ilaahayna ugu guuleeyo meesha, waxaan idiin ballan qaadaynaa wixii idinka maqnaana inaan idin siino, waxa aad leedihiin oo hadda ayaan idinka maqnaan, iyo inaan laba laabno weliba ilaah idinkiis. Waxaan rajaynaynaa inaan dhisno ciidan xoog leh oo lagu faano, oo askarigu markuu jidka maraayo dadku ku sabciyaan sharaftiisa iyo micnihiisa uu leeyahay. Waxaan rabnaa askari lagu dhaato oo la yidhaahdo nin baa halkan noogu maqan, askar baana difaacaysa, askar baa imanaysa. Qofka askarigu markuu u yimaado inuu ixtiraamo u istaago, inaanu gaarsiinaan rabnaa siday ahaan jirtay. Idinkana waxaa laydinka rabaa inaad noqotaan dad dishbilinka dhowra, sharciga ilaaliya, difaaca dalkeenna ka ilaaliya qas iyo dhalalaase la samaynayo. Waxaa hadda socota maamulkan joogaa, waxay rabaan inay fidno iyo qas ka abuuraan magaalooyinka, waxay rabaan inay ka abuuraan nabadgelyo darro, waxay rabaan inay abuuraan ciidamo dad shicib oo dhar loo geliya inay suuqa ku sii daayaan. Waxaasoo dhan waa inaad ka soo horjeedsataan. Looma baahna, waa sharci darro. Qofkii askarigi waa kuwan haddii lagu shaqaysanaya askartii, qof aan askari ahayn waa inaan lagu shaqaysano waddan ka shaqeeyan. Amnigii boosaasi gacantu ka baxay, kii gaalkacay badnaa gacantu ka baxay. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa inaanu ka hortagno oo ka dagaal galno oo ka dhiidhinaan loo baahan yahay. Haddii ciidankiinnii idinka loo tababaray inaad difaacdaan amniga, haddaan waxba loo dirsan oo dad shacab wax loo dirsado, soo qalad ma aha. Waa inaanan yeelin. Askari baa loo diyaariyey, askariga xuquuqdiisa la siiyo, dalkana loo dirsa amnigiisa gudaha iyo dibaddaba. Intaasi kadib, saraakiisha ku sugnaa xerada Kunta iyo Afraad ayaa musharax madaxweynaha Puntland Jeneraal Khaliif Ciise Mudan uga mahadceliyey kormeerkan ugu yimid si wax uga ogaado xaaladda nololeed ay ku sugan yihiin. Cabdifasaax Cabdullaahi, wararka TV-ga caalamiga Somali News. Shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan go'aanka ay madaxweynaha iyo weliba hoggaanka xisbiyada Somaliland isla qaateen ee ah in doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada la qabto dhammaadka 2019. Qaalid Cusmaan Ibraahin ayaa mar kale faahfaahinta warbixintan inoo soo diray. Iyadoo maalintii shalay ay xisbiyada mucaaradka ah iyo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ay wada qaateen kulan lagaga hadlaya arrimaha doorashooyinka ee la filayay inay dhacaan 2019, ayaa waxaan maanta wax ka weydiin doonaa dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Hargeysa siday u arkaan go'aanka ay soo wada saareen saddexda xisbi ee Somaliland iyo madaxweynuhu. Waxaan u baahanahay warta sababtan ay doorashooyinku dib ugu dhacayaan maxay tahadeen. Waa dastuurkoo la furo saami qaybsiga weeye. Waa inaynu samaynaa 80 sannadood ee soo socda si aanay doorashooyinkuna dib ugu dhicin. Waa inaynu ku fadhiisinaa ta kale tayaynaan dadka iyaguna yay been isu sheegi, dowladdana ayay been u sheegin, dadka muraashixiintaana ayay been u sheegin. Doorashadeennu iyagana kuma xidhna, muusena kuma xidhna. Qodobka 4-aad ee dastuurka ku xidhan tahay ee 2-8-ka sheegaya, 2-8-ka ma lagu geli karaa mise laguma geli karo? This is unacceptable wey, laguma geli karaa. Adeer been buu sheegay Ilaahay iyo ummadda iyo dadkaba been buu sheegay. Ninkaku yidhaahdo 2-8-kaasaa lagu gelaya. Inaanay muddadaasunu aanay ka badinay sanadka ka dhigaan, mar hadday saddexdii xisbi qaraar isku afkarteen, waa Ilaahay mahadi waayo. Haddii laysafkaro waayadda way luqliqanayna. Laakiin nimankan baarlamaanka ah waxay fiicnayd in ay doorashadooda soo dedejiyaan sanadka, insha allah inagaga dhammaato. Waayo niman dalkan iyo dalka toona u haya faa'iido maaha. Waayo shan jeer baa muddo kordhi loo sameeyey, shataa jeer wax wal oo lasoo dhigo mooshino lasoo dhigo waxay ku aasixinayaan waa yaro lacag ah. Ta kale doorashada iyo qabsoonkana madax baynu dooranay, Muuse inoo madaxweynaha, Muuse iyo dowladdiisa ayaa laga rabaa xilligay doorashadu ku hagaagayso inay ka fakaraan xisbiyada telegaryada waa ku yeelan karaan in wax laysla egeego iyagoo ummad matalaya. Laakiin go'aanka ugu dambeeya ta xuquuqa dad baynu ka ognahay, qabsoomidana iyagaa u xil saaran. Commissionkaasu 2019 doorasho qaban karaya ama awood u leeyahay ma jirto. Haddaan dib loogu noqon commission tayo dhaamad commissionkii hore meesha aan la keenin,
xisbiyada iyo xukuumadduba waxay isugu sheekeynayaan wax kama jiraan waayo Soomaaliland bari galbeed buu kala guu gaadhayaan markoo waad waxaan aad u hambalyeynayaa go'aanka isla qaateen xisbiyada qaranka iyo madaxweynaha waayo waxa tusaysaa oo mid ay tusaale u tahay in Soomaaliland mid tahay raygayga laakiin waxay la tahay aniga in waqtiga soo koobeen oo ayna suuragalahay in doorashadu ay dhacdo sanadka 2019 ka in dhacdo inay suuragalahay baan aniga la tahay ray ahaan waxa ugu fiican lahayn ka dhiga in 2020 ay ku gaareen saddex xisbiyeen 2019 ka dhacdo horta doorashada waxay u baahanay maxaynu ka dhaxlay doorashooyin hore la soo qabsomay in bidi horta intii hore guulo badan baa laga dhaxlay laakiin doorashooyinku u badneeyay ee guulaha deegaankii dhalinyarta u badnaa sanadkii dhaweeyta dhacay ee muddo 10 sano ku dhawaad ka fadhiyay iyaga wax Allah waxaynu ka dhaxlay ma jirto wa Khalid Cismaan Ibrahim telefishka caalamiga ee Sub News magaalada Hargeysa wani waxa daawanaysaan wararka TV-ga Sub News markana ku soo dhawaada wararka kala taayno soo kala direen wariyasheena ku kala sugan gobolada dalka murmurtiyeed ka soo baxay kulan laba cisho uga socday magaalada Garoow ee Badiba murashaxiinta doorashada 2019 ee Puntland ayaa lagaga hadlay arimaha doorashooyinka amaanka iyo qaabka xukuumadda xilligeed uu dhamaaday ay u maamulayso doorashooyinka murashax Aadan Maxamed Ciise Gaadare ayaa warbaahinta la wadaagay warmurtiyeedkaasi warmurtiyeed 18 bisha December ee sanadka 2018 annagoo ah murashaxiinta Puntland 2019 ee hoos ku saxiixan waxaan walaac xoogan ka muujinaynaa qabka xukuumadda xilkeedu dhammaaday ay u maamulayso doorashada bisha January 8-deeda sanadka 2019 amniga caasimadda xilliga doorashada iyo la dhaqanka isimada xaqa u leh in ay soo xulaan xubnaha ka mid noqonaya baarlamaanka Puntland sidaas darteed waxaan isla waafaqnay qodobadan hoos ku qoran kow in doorashada Puntland cidna aysan wax faragelina ku samayn ee loo daayo reer Puntland in ay si xor ah hoggaankooda u doortaan laba in ay Puntland ka dhacdo doorasho xor ah oo xalaal ah oo keenta isbeddel mugle oo natiijadiisa ama natiijadeeda ama natiijada ka soo baxda lagu wada qanco maamulka waqtigiisii dhammaadayna uusan doorashada marin habaabin qodobka saddexaad in amniga caasimadda xilliga doorashada loo daayo ciidanka daraawiishta iyo booliska Puntland waxaa soo wada saaray si wada jir ah warmurtiyeedkan murashaxiinta hoos ku qoran kow Maxamed Axmed Jaama laba Faarax Cali Jaama saddex Bashiir Maxamed Xuseen nambar afar Cali Xaaji Warsame shan Maxamuud Khaliif Xasan lix Maxamed Ismaan Calimaad toddoba Cabdi Faarax Juxa sideed Khaliif Ciise Mudan sagaal Maxamed Cabdullaahi Xuseen Shortaaye toban Cabdiweli Cabdiraxmaan Geyre koob iyo toban Aadan Maxamed Ciise Gaadaale laba iyo toban Cabdirisaaq Jaamac Janna Gale aad iyo aad baad u mahadsan tihiin saluugani ay murashaxiintu ka muujinayaan qaabka ay xukuumadda Cabdiweli u maamulayso doorashada 2019 ayaa ku soo beegmaysa iyadoo maalmo yar oo kooban ay ka harsan yihiin doorashada Puntland 2019 wa Axmed Ibrahim Maxamuud Axmed Saki Samnews TV Garoowe eel biyoodkan waxaa tuulada Boostacaar ee degmada Warshiiq ka hirgeliyay macalin Noor Maxamuud Cabdi oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed furitaanka eel biyoodkan waxaa ka qayb galay mid ka mid ah xildhibaanada Hirshabeelle maamulka degmada Warshiiq gudoomiyaha degmada Balcad iyo qaar ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada tuulada ayaa ahaa kuwa si weyn uga dhibqabay helidda eel biyood waxaana qaar ka mid ah bulshada oo ka hadlay daafurka eel biyoodkan ay uga mahadceliyeen mas'uulkii hirgeliyay eel biyoodkan marka waxaan rabnaa ceelkii waa helay inta lagu helana waa umaad ceelheyna ilaahay dambigooda ha dhaafo meeshaan waxaa laga rabaa sida shacaali cadda waa u sheegay waa iskuul waa barasho ay dadkan wax ku bartaan intaas waxaa dheer meesha hadda joogno ma la ateenna lagu hadlo ma la hadda taleefan kuma hadlin maanta 5 saacadnimadii la hadda isgaarsiin in la helaa waaye
goob caafimaad in loo helo dadkaana codsayna saasaan rabna ceelkan waa ceel muxuu ahaay meel aad iyo aad looga baahnay laga bajiyay waana ku faraxsannahay anigoo ku hadlaya bulshada degan deegaanka boostacaar iyo muxuu ahaay degmada warshiikh baahiyada ay qabaan midda ugu horreysay waa ee tan biyaha waxyaabaha ku xiga waxaa ka mid a in istaal ay helaan in waxbarasho ay helaan maxamed cali waranle oo ka mid a ganacsatada deegaanka iyo guddoomiyaha degmada balcad qaasim cali nuur furdug ayaa sidoo kale ka hadlay furitaanka ceel biyoodka waxaan rabnaa oo kale dadka madaxda ah ama dadka ganacsatada sida hadda loogu dadaalay in la keeno ceel in la helo waddo in la helo masjid in la helo cusbitaal oo ah weliba nuuca la yidhaahdo first aid gargaarka degdega ah si loogu caawiyo haweenka iyo dhallaanka waa in la helaa bara caafimaad waxaanaaa soo dhaweyna insha allahu tacaala nuur maxamuud cabdicanleh jazaakum allahu khayr haddii aqra allah ku siiyo waa sharaf iyo wanaag waxa uu sameeyey waa wax mudan in lagu daydo waa soo dhaweynaa wixii dhiban insha allahu tacaala hadday dadka qurxoon yihiin waxaa rabtii waa helaysiin dadaal insha allahu tacaala anna garabkiinana awalan waxaan u mahadcelinaynaa alihiina abuuray marka labaad waxaan u mahadcelinaynaa walaalkayn maca nuur maxamuud cabdi oo maantana suukeenkeenay xafladan aadka u qiimaha badan ee qaaliga ah maxaa yeelay nolosha bini aadanka waxyaabaha ugu muhiimsan ee aasaasiga waa saddex waxyaabood awalan waa in la helo biyo midda labaad waa caafimaad midda kalena waa waxbarasho dhammaantood waxay aasaas u yihiin in meeshaas laga helo nolol waafiya waxaa marka leeyahay macalin nuur ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir fara badan ha ka siiyo ganacsatada la midka macalin nuur ee deegaanadan warshiiq ka soo jeedo iyo jaaliyadaha ku nool daafaha dunida ee ka soo jeeda wadegmadan waxaa ayagana ugu baaqaynaa inay ku daysadaan macalin nuur ay dhammaystiraan nolosha intii ka dhinneed guddoomiyaha degmada warshiikh cumar maxamed cumar ahlu khayr iyo xildhibaan maxamuud xuseen gudbaayo oo ka mid a baarlamaanka hirshabeelle ayaa ugu dambayntii ganacsatada soomaaliyeed iyo jaaliyadda deegaanka ugu baaqay inay ka qayb qaataan horumarinta deegaanka laakiin xafladan looguma talagelin waa ceel furataan waxaan ugu ducayhaynaa walaalkeen macali nuur maxamuud cabdi maxamuud xuseen culow allaha barakayaan leenna ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin allaha kaa siiyo bulshadana waxaan ilaahay uga baryaynaa inay ceelka hore xafitaan waddooyinka u sameeyaan dadkana ay mataqaanaa ay si wanaagsan ula macaamilaan waxaan ilaahay ka baryaynaa sidii macali nuur maxamuud cabdi maxamuud xuseen culow sidoo u sameeyo kale inay ku daydaan walaalaha kale ee la midkaa ilaahay waxa siiyey macalin nuur waxaan leenahay ajir iyo xasanaad allah ka siiyo xafladaani iyo ceelkaani iyo waxaan rabnaa ganacsatadana waxaan u maleyahaa horteeya war loo dhiibay ilaahay adii soo fuday waxaad tari kartiin inaad sii tartiin annagana waa u qaylinaynaa ummaddan dhibaataysan m c h k iskuulkane sida ugu dhaqsiyaha badan waxaan ka codsanaynaa inuu warqadii qoraalkaa uu gudbiyo meel kastana uu ku dhifto guddoomiyaha degmada warshiikh cabdulaahi maxamed xasan somaali news t v degmada balcad gobolka shabeellaha dhexe guddoomiyaha golaha guurtida wakiilada somaliland saliibaan maxamuud aadan ayaa maanta ka warbixiyey shir uu la yeeshay wabdi ka socday kilalka oromada ee dalka etoobiya oo hargeysa ku sugan khaalid cusmaan ibraahim ayaa faahfaahinta warbixintan marka laynoo soo diray guddoomiyaha golaha guurtida jamhuuriyadda somaliland saliibaan maxamuud aadan oo maanta shir guddoomini ay kulan yeesheen xildhibaanada golaha guurtidu ayaa ka warbixiyey kulan ay la qaateen wafdigii ka yimid deegaanka oromada waxaa nimankii dhaqanka soo waxay leeyihiin baarliman oromada madaxda oromadu soo waxay leeyihiin baarliman toddobadii sannadoodba mar baa loo doortaa bay yidhaahay guddoomiyey yaa sideedii sano xayntii waxaa watay ninkii madaxda mar8eedan hadda madaxda uu ahaa alaa laba saddex shaqaalihiina waa la socday rudda shaqaalahooda ilay waxaan isleeyahay waxay ku yimaadeen salaadiintii iyo odayaashii berigii tegay dacalee masaariyo miyahay
isbedelaya dawladda kirlan bay isla soo qaadeen salaadiintii iyo odayaashii halka ka tegey dawladduna waa la aqbashay sidaa sababta lagu soo casbay ku yimaaday way buu baahnayd hadda soomaalida iyo oromaduna waa kuwii dhow jeer isku dhacay waa loo baahnaa nimankii oo hadda tirana dee waa weydeenoo waxayna geeska oo dhan marka laysku daro misbay awooddiina ku darsada dowladeed awoodda intaa leegina kibriyaaba inaad yaabaa kibriyaa leh way leedahay tii looga digo way u baahnay wartiradu laandheeranimadu xil bay leedahay xilkii halaydinka arko wixii dhibaate sidinkii soomaaliba dhex yaalla tee idinka muruqi weynaa ee xal u doona taa mooyaane haddana tee qaboojo waa daawanaysaa nagumay diidin in intaa loogala sii dhawaadan oo hadba runtii ama ha loo tugo ama haynoobuu casimiye waa lagama maarmaan. Khaalid Usmaan Ibraahin, Sum News TV, Hargeysa. Gudahan intaas ayaan ku soo afmeerayaa warkii caalamku aad kala socoteen xilligan TV-ga Sum News. Warka aniga Xamdi Faarax Usmaan ayaa idin aqrinaysa, aniga iyo bahdiga la qayb gashaba warkan warkiisa xigantaan dib u kulmi doono. Haddii uu sareeyo saamaxa, waxaan idin leenahay nabadgelyo. Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaare dheereeya 24 saac. Ku darso ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada,